rigaarsan maanta baa u diraya oo aan ka hadlaya inaan hal kelimad iyo laba ka dhiibto arrimihii shalay gobanaga uu ka hadlay oo markuu u yeeray shaqaalaha Garissa County. Horta midda ugu hore shaqaalaha Garissa County inay ogaadaan iyo dadweynahabo inay ogaadaan inay u shaqeeyaan dowladda Kenya iyo dowladda Garissa County oo maartay aanin shaqsi ay u shaqeynaynin. Midda horta waa inay ogaadaan oo maartay ay laga dhaadhicin loogu cagjuglaynin dhibaato yacni inay noqonin nin u shaqeynaya nin shaqsi inay ogaadaan. Shaqaalaha barkood horta dowladdii hore ee national government-ka ka imaadeen oo maartay markii dowladdii hore kuwana waxaa la qoray waqtigii first governor oo Nadiif Jaamac u ahaa, kuwana hadda la qoray. dowlad walba soo gashana shaqaale uu qori, maxaa yeelay shaqaalaha waa loo baahan yahay. aniga haddii aan iska hadlo, ana waxaan rabaa inaan ashuwa gareeyo oo maartay aan ballan u qaado shaqaalaha county-ga Garissa inay yihiin dad waddankan u dhashay oo xaqna ku leh, xuquuqna ku leh waddankaneytu inay ka shaqeeyaan oo loona qortay shaqada ay qabanayeen, yacni dad experience u leh shaqadaasaytu oona u qalmaan. dad maartay maanta Garissa county keli ku kooban ma aha oo meel kale aan shaqo ka heli karin, laakiin dadka barkood waxaa waaye ay u joogaan meeshan inay dadkooda iyo ummadooda u adeegaan, ni ahaan inaga manyo ugu adeegaan. midda kale shaqaalaha ayaga eh, ninka governor-ga waa inuu ogaado wixii lagu ballamay inay ahaayeen shaqaale in la qoro kari oo maartay service delivery wax la dhiinu jiro. shaqaalaha ayaga meesha fadhiyeen waa dad muslim oo maartay waddanka u dhasheen oo talkooda u adeegayeen. shaqaalaha ayaga waxaa waayey walaa gabadha maartay welmareer joogtay maalin hore tiri walaalkan garab ka waayey abaarihii maanta Garissa County ka dhaceen, waqtiga ayaga ka dhaceen ninkan garab ka waayey, walaalkan garab ka waayey, walaaltimadiisa maanta ma rabi inay la dhasheen inuu ogaado. shaqaalaha governor-ga waa inuu ogaado shaqaalaha ayaga eh ee meesha fadhiyeen waa dadkay dhaleen iyo dadkii la dhashay oo Garissa maanta degan oo daawo la'aan oo hospitaalka iyo maarta hospitaal la'aan iyo daawo la'aan haysato inay yihiin. shaqaalaha ayaga waxay la dhasheen gabadha joogta Xabajood oo la leeyahay nin Bokomo oo gadiga ka imaado uu leeyahay biyaha ka gadaayo uu leeyahay, hadii biyihiina la haynin ay lacagta lagu gadanayn ay haysanin farsamo kale inay jirto oo biyaha ku heliiso. nimanka governor maalinta shaqaalaha dowladda oo maalin shalay meesha fadhiyeen waxay la dhasheen maamadin naga ohisay Hirbaaye oo tiri badadan wabigan u dhaansana dameera badadana gabdhihiina loogu galaa oo lagu kufsadaa. waa inuu ogaado maamadii maalin hore markaan joogay garma gaalaa tiri gabdhaha markay complication ay helaan inaan taxi iyo maarta probox kusoo qaadano oon ku keenno Garissa private hospital aan ku keenno, maxaa yeelay hospitaalka weyn oo Garissa ku yaalla inuu daawo iyo maarta qalabka ilmaha haweenka looga dhalinayo inaysan jirin. shaqaalaha ayaga waa kuwa sektaga ka shaqeeyaan health department oo traumatized eh oo arkayeen maalin walbo tolkoodii iyo maarta ummadda islaanka oo maanta hospitaalka Garissa General Hospital la keenayo oo ku dhimanayeen layac daraadiis oo daawo la'aan iyo hospital la iyo maarta qalabkii loogu macaamili lahaa. shaqaalaha ayaga maalinta meesha fadhiyeen waa kuwii ilmahooda iyo walaalahooda iyo kuwii la dhasheen dhalinta la dhasheen shaqo la'aanta ee guryaha jiifaan oo shaqo la'aan ah oo la rabay mas-uuliyaddaasna ay saarnayd Garissa County government. shaqaalaha asaga uu la hadlay maalintaas waxaa ku jiray shaqaale gawaasko ka shaqeeyaan oo 5 bilood ilaa 6 bilood mishaar la siinin baa ku jirin. marka waa nasiib darro shaqaalaha seytu inay saa loogu goodiyo ayako og dhibaatada haysato. dadkaasaytu waa dad damiir leh, waa dad muslim eh, waa dad og tolkooda inay la gabay oo maanta ayagaba inay diyaar u yihiin u heegan yihiin isbeddelka maanta la doonayo waddankaneytu. waxaan u sheegayaa shaqaalaha county-ga oon u ashuwa gareynayo oon ballan ka qaadayo nin maanta la tiri shaqaale laga tiri Garissa County inuusan jiri doonin oo aana ugu dari doono in arrimahooda aan ka shaqeyno, shaqo qalabkay ku shaqeyn lahaayeen la siiyo,
xafiisay ku fariisan lahaayeen inay fadhiyaan capacity-gooda la bildhigareeyo training lagu celiyo waxaa yeele aniga markaan rabo inaan shaqo qabo ballamahan rabo inaan oofiyo oo dadka ka ballanqaadayo waxaan u baahan yahay tiim ila shaqeeyo tiimka isaga waa inuu ahaado tiim maaragtay u qabo experience oo training loo sameeyey inaan isku dayi doono dadkaasayto inaan promotionkooda laga shaqeeyo welfaregooda laga shaqeeyo waxaa yeele waxaan ognahay maanta hata NHIF cardska in laga joojiyey oo maaragtay ee hospital private ay aadi karin ay karaynin marka insha allah haduu ilaahay raali ka noqdo waxaan isku dayeynaa dowlad nidaamsan oo shaqaynayso oo shaqaalaheeda la tixgelinayo oo shaqaalaheeda dowladda madaxda ay og tahay shaqaalahan inay maanta dowladda u shaqeeyaan inay laga maarmin oo maaragtay haddii la rabo ninkii daacad oo waddanka rabo inuu ka shaqeeyo inuu shaqaalaha ka maarmin baa loo baahan yahay marka hadduu ilaahay raalli ka noqdo nimankaasiyta waxaan ka ballanqaadi ayna ku fikirin inay dowladdanayta maanta joogto inay soo dhisto iyo tii ka horreysaybu maxaa yeelay dhibaatadana haysato Garissa County ma aha mid maanta keliya bilaabatay waa mid 2014 ilaa maanta socotay oon u baahannay inay isbeddel weyn laga gaaro marka hadalka intaasaan ku soo koobi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu